السلام عليكم رير مينيابوليس. مير جيكوب ومهد سنتا هاي وحان أم لينا يا هاد مير عقوب إنو أنيق سومالي قبضين دون مردو دمان وار إذن سلاما يا ولالكي جمال كلي وحان آذي آد وغفر حسنا هاي إن عاو عن فرصد أهلي مدحويني هنا مدحوينها السوماليا مدحويني حسن شيخ محمود إن عن مانتا كسور دوينو مينيابوليس مدحوينا هاد وحان أم لينا يا إن وقت عن أبدل دو أمريكا إمانا next time مركز تقو إمادو قوو واي وحان جعلان لهين إنا مغالدو كسور وريجينو مرك إن شاء الله next time إنا سمر كوو عنا واي عن كسور دوينو مينيابوليس قروح لينا ساو أركتي aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa aniga adeeraan ugu waca asigana gabarteeyo idaha madaxweyne sidii qof kasta uu yiri mininkan mininkaaga waaye ku soo dhawow Minneapolis aadi aad aan ugu faraxsanahay in maanta madaxweynaheena aad tahay Soomaaliya dadka meeshan wada joogo dhan waa gurigooda anaga ma dareensanihin in ay naga tahay meel naga fog Soomaaliya wadnaheena ku nooshahay qalbigeena ku jirtaa maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya kulligeen Soomaaliya waa u duceynaa waa rajaynaa in ay noqoto meel barwaaqaysan oo ladan dadkeedana nabad ay ku nool yihiin marka aniga aad aan ugu faraxsanahay maanta inay haysato madaxweyne ka shaqeynaya nabadaas madaxweyne ka shaqeynayo dadkeena inay midoobaan madaxweynaha ka shaqeynaya in diinteena iyo sharafteeda si fiican loo fahmo oo la ogaado in argagixis diinteena uusan ka mid ahayn sharaf weyn ii ahayd aniga inaan kugu soo dhaweeyo Washington DC mi ihi kaliya Soomaali qofkii ugu horeeyay oo Congress loo doortay waxaan ahay qofkii kaliya Afrika ku dhashay oo Congress loo doortay marka madaxweynahayga iyo madaxweynayaalka Afrika dhan inaan ku soo dhaweeyo Washington DC aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in caawara diyaarad aan ugala soo dago madaxweynaha Soomaaliya aan ugu soo dhaweeyo Minneapolis ne farxad weyn ay ii tahay waxaan rajaynayaa in hadda mar insha Allah Jacobna aan soo kaxeeyo oo aan ugu soo dhaweeyseen Muqdisho Airport haduu Ilaahay yiraahdo marka waxaan filayaa jaceylka aniga aan u qabo madaxweynaheena inaan idinkoo dhan aad u qabtiin qabowgan jiro maanta barafka da'ayo waqtiga dambe ay tahay kulligiin waxaad u imaateen in madaxweynihiina aad maqashiin soo hadlaayo marka farxad weyn ay ii tahay in madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud aan soo dhaweeyo kooda